السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوداش قيمة بدن كنا سوداء برامج كنا عيارة ورارك سبورس كوجود دم بيكو الله هذا هاي كل مدى قارات دي يوروب كعد دونا هريالة أيان أسلف فيرن دونا فضلا تطلع سب جناس بسكراب سركم قبل أكسيا ونقطة داودا وغير داودا مقلدين هل كان سوقين الماسين الدين هدي أم فين كوحد كبد عقد مانشستر يونايتد أي إيش كويس إن إيه سوق هذا تحيد جو عيار كوحد كبد عقد نابولي هافي لوزان وتضبيل بعد تنجرأ كوحد كبد عقد يونايتد أي دوني سين حليرات كدم بس حد جاني إن إيه كسوق درس كوحد إيرك تنهاج أي دوني حد جاني غير مكسيك أول شيء إن إيه كسوق هذا كوحد كبد عقد نابولي جرب أيون كعيار حد جاني لكن وحال شيء إن إفرتون إذا إيه كود قال مس حد جاني سيد إيه سوق هذا لهت مرك يونايتد كوحد دوني سين حليرات كسوق هذا تضبيل بعد تنجر كان إيه كسوق درس أي دوني سين صف كذا عيارات ولكن هناك ايان حدق يعني دوني يا سيدي سوق الشبكه ده ميرور كوحد كوباد عكت جلس ايا قرق اسارن كريستوفر فيالي ان امغا عادو اغاسيما عصب كوحد كوباد عكت جلس كدب شقدا مركو اسكيغي تغي حيدقي هوري ام غولاي هوري كوحد كوباد عكت جلس بيتر جيك كوحد كوباد عكت جلس ايا اغاسيما اما ايرادينيسا سي كوحد يدو او يشو اغاسيما عصب مركو وحال لي جرمال كان ايا دوان لغا سوعري شقدا ار بي لسباك مركو جلس وحي دونيسا ان اي كوسو دستو اغاسيمياش كوحد كوباد عكت جلس ان امغا عادو اي دونيسا حيدقي يعني اما نكان لو امغا عادو كريستوفر في يالي تلغراف ايانا سوقرتي كوحد كوباد عاد اتليت مدريد ايا هشيس كوكا عاي طوان يتضوى لبيع شم مليان او جري او صدني كوجيرك ويرك اقا عيارة حولك فرانسيسك انتون غريسمان اوغو بدلتي ايا اللي هشيس جوكتا حدقاني كوحد بارشلونة اي كوحد اتليت مدريد ايا دوان لوضوضة هشيس ودا قاريسي حدقاني مستقبل كيس الله حاليو حدقان ايا كل باتي سنة دقيقة دا كوبان اي لا عيار سيو بلس اوغو دنبين هاد اللوضة كوحود ويشيين بارشلونة وحي كتكتيل العقب بضان سي حدقاني مستقبل كيس جوكتا اوغو نقضة حدقان اد بوغو فرحسين ان مستقبل كيس الله حاليو marka labadani kooxood way sheeyeen 18.5 milyan ayaana xidigaani uu u wareeyay kooxda kubad cagta Atletico Madrid oo qaab amaah ugu ciyaaray sida soo qoreysa shabakada marka kooxda kubad cagta Liverpool ayaa raadinaysa daafaciye far badan in kooxdeeda ay ku soo darsato kuwo badan ayaa isku heysa oo u ciyaar kooxda Galatasaray ee dalkaasi Turkey ku dhashay daafaciye far badan ayaa doonaysa daafac ugu hore ee doonaysa waa Francisco u dhashay ninka lagu magacaabo Saja Boyaye oo 22 jir ay daafac dhexe Denmark u ciyaara Victor Nelson nikulu magacaabo 23 jir ah garabka Turkiga Kerim Akurukulu nikulu magacaabo 23 jir ah kulli magac mushkilo ma lahan iyo Yonis Akunja si afartaas ciyaartoy ayay baad goob u jirtaa kooxda kubadda cagta Liverpool xilayaad ka dambe in ay safkeeda ay ku soo darto mid kood ka qaadan doonto waqtiga ayaan u deeninaa dasan ayaana soo qortay macallin kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlito Ancelotti ayaa waxyaab far badan ka hadlay shirkiisa jaraa'id maalintii shalay ah iyadoo wax laga weydiiyey Erling Haaland suurtagalnimada uu ku iman karo kooxda kubadda cagta Real Madrid laba sano kadib kaas oo heshiiskiisa uu ku jiray liiska loos waxyaabo ayaana laga baydiyay balse ugu dambeyn ninkani wuxuu leeyahay waan ka xumahay laakiin wax hadal ah kama hadlayo Erling Haaland uu ku saabsan yahay ayuu yiri macnaa uu ka gaabsi gabi ahaan inuu ka hadlo wuu diidi Carlito Ancelotti asigoo si gooni ugu hadlay xidiga Toni Kroos waxba laga weydiyay wuxuu leeyahay hadduu xidigani uu doonayo inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid oo sii joogo heshiiska waa loo cusboonaysiinayaa ayuu leeyahay hadii uu go'aansado inuu sii joogo laakiin hadduu doonayo inuu ka tago kulli lama qasbi doon dhamaan way ku farxi doonaan inuu xidigaan sii joogo Ancelotti xitaa naftigiisa wuxuu leeyahay aniga aad baan ugu faraxsanaan lahaa inuu Toni Kroos oo sii joogo ayuu leeyahay intaas ayuu ku soo koobay shirkiis jiraayd oo waxyaabo fara badan laga weydiiyay Erling Haaland iyo Toni Kroos mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ka fikireysa inay u dhaqaaqdo weeriyahan Karel Gabon kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara 33 jirkaani ayay doonaysaa xidigaan inay ka qaadato Bryan Mbeumo Aubameyang ayaana lagu magacaabay xidigaan lix bil ka hor kooxda kubadda cagta Arsenal ayuu Barcelona ugu biiri hadda kadib Chelsea ayuu ku soo laabtay haddana waxa la leeyahay kooxda kubadda cagta Paris ayaa doonis xidigan in ay ku soo darsato safkeeda ciyaareed marka kulli kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan dhawaan ayay soo qaadatay ma fasixi doonta waqti ayaa u deenina marka Paris waxay doonaysaa xil ciyaareedka dam in ay xidigan ay ka soo qaadato kooxda kubadda cagta Chelsea kulli waa wararka xanta suuqa iibsiga ayay kuwaas ahaayeen waxa soo qoray shabakada Football Mercato kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku kalsoon in Cristiano Ronaldo oo 37 jir ah inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Manchester United bisha Janaayo ma bixi doono sababtoo ah kooxda kubadda cagta United xidigoodu wax xiiseenaa xidigaani oo asigu qanacsan yahay ma isan jiraan ayaa la leeyahay macnaha xidigan kooxu asigu ugu baahan yahay ilaa aad soo ma isan dalban marka Manchester United waxay doonaysaa xidigaani in ay sii heysato ilaa ay Juun soo socda kaas oo markaas qandaraaskiisa uu dhici doono balse kooxda kubadda cagta United ee taa Erik ten Hag waxaa loo sheegay inuusan lacag suuq u gelin in la sii doonin maadaama xidigaani uu sii joogi doono intaan ayuu sii cabbi cabbaysanayaa Erik ten Hag arki doonaa kulli waa wararka iska xanta ESPN ayaana soo qortay
معاني كوحد كبادة عاكت الليفربول او كهد لا يحيدي قد دروين نونيس وحو اللي يهي هدي اد ارك اللي هي نكا تغبارك وحو وكو سمينا ايو كولي وحا اديق اد او مليني سيد اي قرونك وحو كسمينا اي تغبارك اسمالهان ايو اللي يحيدي قا مروال بوحو كود دالا سي qaab ciyaareedkiisii wanaagsan oo dib ugu soo ceshan lahaa sidoo xidiga Liverpool uu yimid xitaa uu ku wareersan yahay marka inta ugu badan ninkani fursad ay kooxda kubad cagta Liverpool ee siisaaniyad ay u dhistaa laakiin ninkan tobarka wuxuu ku sameynayo hadda aad arki leen waa nin baahi u qaba garoonka inuu wax badan uu ka sameeyo markaas ayaan dareemayaa ayuu leeyahay ninkan cadaadiska fara badan inuu saarin yahay waan is dareemayaa ayuu leeyahay cadaadiska saar laakiin waxa u baahnaa lahaa inuu is dejiyo xidigaano kale waqtigiisa ayuu imaan doontaa ama waqtigeeda ayuu imaan doontaa inuu goolal badan dhaliyo laakiin dhaqdhaqaaqiisi ayaa ah mid aan caadi ahayn xidigan waxyaaba uu sameeyna wuxuu u baahan yahay in uu sii wado si uu asigana mustaqbalkiisa ama si garoonka bandhig fiican ugu sameeyo goolal fara badan oo u dhali lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool marka xidigan cadaadis fara badan ayaa saaran 100 milyanaha wuxuu doonayaa in uu lacagta aad ku badan oo dul saaran in iska dejiyo kooxda kubadda cagta Liverpool uu caawiyo goolal fara badan oo u dhali waxay u soo gaatay Liverpool waxay tahay in uu goolal u dhali sida soo qoraya Fabrizio Romano kooxda kubadda cagta Spurs ayaa si doonto kooxda Juventus 30.7 milyan oo gini si heshiiskiisa joogto looga dhigay xidiga Jordan Kulusevski oo 22 jir ah Tottenham ayaa xidigaani aad iyo aad u bandhigis uga heshay waxayna doonaysaa ama Karl ninkani Anthony Conte lagu magacaabo wuxuu doonayaa xidigan inuu sii heesto marka heshiiska joogtada ama heshiiska amaahda ayaa joogto loo bedeli doonaa 30.7 milyan ayaana la sii doonaa kooxda kubadda cagta Juventus sidii soo qoreysho Calcio Mercato xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea uu ciyaar jiray Tammy Abraham haddana kooxda kubadda cagta Roma uu ciyaar ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa xidiga waxyaabo far badan ayuuna ka hadlay wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay kooxda kubadda cagta Roma waxaan diirada saaraya shaqadeeda halkan ayaan sii joogi doonaa waan ku faraxsanahay maamulahay ugu fiican yahay aad baan u jeclahay Jose Mourinho ayuu leeyahay taageerayaasha magaalada dhamaan waan ku faraxsanahay ayuu leeyahay mustaqbalkayga kulli heshiiskii kooxda kubadda cagta Chelsea oo dib u soo celinta ahaa kulli ani taasi dushiska ma saara ayuu leeyahay jalsi ayaa xidigaani hadii ay doonis inay soo cishato ay ku burburi karto 8 milyan oo euro July markii la gaar 23 heshiiska markaas ayuu ku eegay kooxda kubadda cagta jalsi 8 milyan inay ku soo cishi karto kadib waxaa la sheegi karaa xidiga waxay rabtay ayuu ku dalban doontaa kooxda kubadda cagta Roma hadii la dhaaf kooda luuli marka xidigaani mustaqbalkiisa kooban ayuu u hadlay inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta jalsi in Roma in uu sii joogi doono sida wararkii leeyahay Romano ayaana soo qoray madaxweynaha ku xigeen kooxda kubadda cagta Barcelona Eduard Romero ayaa kalsooni ku qaba in uu heli karo ayaa leeyahay xidiga uu ciyaar kooxda kubadda cagta PSG Lionel Messi oo 35 jir ah hadii uu doonayaan kooxda kubadda cagta Barcelona marka aad iyo aad si fudud ayaan ku heli karnaa ayuu leeyahay ciyaareedkan dam inay dib ugu soo celin xidigan Lionel Messi lagu magacaabo hadii aanaga aan rabno ayuu leeyahay kulay waa u soo koobay hadalkiisa kulay hadee Barcelona dalbato ama ay rabto xidigan waa soo cishi karnaa ayuu leeyahay ilaa hadee Lionel Messi ma hadlin ayuu yahay marar badan warar geesiyada ama suuqyada hadal heen badan ayay hadal hayaan kaasoo ah in Messi Barcelona ku soo laabo doono Paris in heshiis kale sii xidanto waxyaabaha laakiin Messi koobka adduunka dib ayaa mustaqbalkay ka hadal doona ayuu leeyahay sida 90 minute ee soo qoreyso Golo Kante kooxda kubadda cagta Arsenal in loo soo baningay kooxda kubadda cagta Tottenham balse kooxda kubadda cagta Arsenal hadii gacanta ay ku dhigi lahayd xidigaani ee xidiga Mario Locatelli shaxda Arsenal sidee noqon lahayd ugu dambeyn hadii aan fiirino Arsenal shaxdeed waxay noqon lahayd Ramis Dali White Saliba Gabriel Terni Locatelli iyo Kante Odegaard Saka Trossard hadda soo qaadalad Brighton soo qaadalad sidaas ayay noqolayd ayay leeyahay ee Jesus marka shax adag ayay xil ciyaareedka hore kooxda xil ciyaareedka dambe Arsenal ee la imaan lahayd hadii Kante Locatelli iyo Trossard isku heli lahayd marka waa shax macquul oo Arsenal sanadka dambe loo saadaalinayo kooxdani ayaa horyaalka EPL ka hoggaaminaysa kooli waxa la rajaynayaa inay sanadkan meel fiican ay ka gaari doonto ama ay ku guuleysan doonto ugu dambeyn hadii aan fiirno kulamada la ciyaari doono horyaalka EPL ka hadii aan fiirno Leicester Bournemouth Chelsea Wolves Southampton iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City Newcastle iyo Brentford Brighton iyo Tottenham caawa hal saacay bar kulamada kale ee aan soo sheegay shanta galabnimo ayay soo gali doonaan kulli waa Chelsea iyo Manchester City ah ee kooxa waaweyn ciyaaraya iyo kooxda kubadda cagta Spurs Isbaan hadii aan fiiriyo Volcano Almeria Atletico Madrid shanta galabnimo ayaa ciyaar doonta Girona Seville iyo kooxda Atletico Madrid Real Madrid iyo Getafe waa afar saac ayay wada ciyaar doonaan Zerada hadii aan fiiriyo
انتر ايزوزولو توان ساعة يسو قلت دونتا بيج ماج اي عام جيرو جمبركينا هاني يالي يوفنتوس اي كوعدك بات عكتي سيمينو وكلون ادك عاو هال ساعة يونسو قلت دونا زنبدوري بالونيا اي اغانو حيسو قلت دونا ساقال كي افرتان شان دقيق بندس ليغا دي ان سيفير ليفرغوسن اي شالك 04 اي عيار دونا مينيس اي اربي لسباك توان ساعة ابر اي سو قلت دونا اوفنهام اما بيخو من كوعد لومي عاو انترك فرانكفورت اي اغانو توان ساعة ابر والفيس باك اي وحاك لميد اه اوس باك هالك هال ساعة ابر بيج ماج اما سوبر كلاسيكو جالكاس اجرم لغا عيارو دوتموت اي باير موجن هل سعيبار ايهدنا واقولن اذيك فرنسا دي انفير مرسيل ايه كوحدة اجيسيق ايه عيار دونا هل كوحدة كباد عكتي ريميس اي بي ازي عاو افر سعيود عيار دونا ويهكسو قرب رامشين دم اياتكم مغلدون تا انتا اياكسو كوبينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.